shirkadda amala ayaa soo kordhisay shirkad cusub oo isgaarsiinta ah waxaana laga hirgeliyay shirkaddaasi magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudugo sida uu ku faahfaahin doono horyahayaga magaalada gaalkacyo cabdullaahi yare munaasabadda lagu soo bandhigay shirkaddan cusub ee isgaarsiinta amtel ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo lagu caasumay kulankan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sheekh Cadel Maxamed Ciqal shirkadda amal qaybteeda cusub mtel ee hadda la furay iyadoo khidmad iyo maarta howlo badan ummadda u haysay iyo adeegan hadda ay keensadeen oo maartay beeca xalaalkan waxa ilaahay idiin barakeeyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay yaquub orshe maamul xigeenka shirkadda cusub ee amtel adeegaas waxaan u bixinay shirkadaas waxaan u bixinay amtel baan u bixinay amtel macnaheedu waxa weeye waa amal iyo telecom waxaanu gadanay laba shirkadood oo waddankan ka jiray oo midna la yiraahdo orbit midna la yiraahdo african online waxaan rabnaa waddanka dhammaantiis haddii ilaahay idmo inaanu gaadhsiino waxaan ugu talagalnay investment in la geliyo 18 million ah shirkadda amal express inay bixiso 10 million oo lacagta ka mid ah 8 million oo hartay waxaan ugu talagalnay dadka shacabka inay nala wadaagaan sheerar baan u furnay adeega marka ay shirkaddu qabanayso maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah telefoonadii baa ka mid ah internetkii baa ka mid ah waxaa ka mid ah xawaaladii baa inii soo maraysa maxaan ku idhaahdaa waxaad jiri doona kii karoo aad taqaaneen igu diriyo ibaalkii maxaan ku idhaahdaa igu shub maartay ayaa dhici doona waxaa jiri doona karo oo la socda kii landlineka ahaa oo guryaha ku jiray oo qofku lacag yar intuu bixiyo dibadaha lacag raqiisa oo go'aan maartay lagula soo hadla shirkaddaas haddii ilaahay idmo waxay soo kordhin doontaa haddii ilaahay idmo new technology technology cusub waxaa dhici doonta shirkadda telefoonka aanu wadno sida casriga macnaha uu dhici doono GPS inay yeelato xoolaha koor baa loo xiri jiray sidaad ogtihiin geelibka koor baa loo xiri jiray koorta in loogu bedelo GPS loo geliyo oo ninka xoolihiisu ay maartay ka lumaan uusan xoolihii raadine shirkadda soo waco yihahdo warneefkayga xagee u maraya cabdiqaan oorhaye ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay waxyaalaha tasiilaadka oo hadda amal ay sheegayso ay dhahayso waa idin siinaynaa waa waxyaalaha nolosha idiin fududaynaya waxaa idinka rajaynayaa amal inaad ka iibsan doontaan sheerarkeeda qalabka cusubna aad la qabsan doontaan wadameyntii waxaa halkaasi ka hadlay axmed maxamed cali wargeeli meeshuu aadahayo haddii la ogaanahayo oo baadidii luntay la ogaanahayo waxaan u malaynayaa wax la siistamana waa lagu dooranayo shirkaddan cusub ee amtel ayaa waxaa soo kordhiyay shirkadda xawaaladda iyo bangiga amal ee magaalada gaalkacyo cabdullaahi yare TV-ga idaacadda caalamiga SBC magaalada gaalkacyo